madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambia Mr. Giffin Lubende oo safar shaqo ku yimi dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdiga uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku dhisan iskaashiga shacabiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Zambia, taariikhda labada dal ay wadaagaan oo kasoo bilaabmaysa xilligii gumaystaha, taasoo keentay in dad reer Soomaaliland ahi ilaa maanta ay degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalka Zambia, xiriirka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Soomaaliland laba jeer u yimi madaxweynihii hore ee ka arrimin jiray dalka Zambia Kainta Konde, oo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ay ka dhaxaysay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay xiriirka cusub oo dhex mari doona dalalka Soomaaliland iyo Zambia salkana ku haya ganacsiga, iskaashi dhowna ay yeelan doonaan labada dal ee Zambia iyo Soomaaliland. Sidoo kale intii uu kulankaasi socday waxaa si toosa khadka telefoonka uga wada xidhiidhay labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dalka Zambia Master Ergun Gawe Lungo, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne waa Soomaaliland iyo Zambia ee xiriirka iyo danaha labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Zambia. Ugu dambeyn waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday isfahan iyo xiriir wada shaqeyneed oo labada dal waa Soomaaliland iyo Zambia ay dardar gelin doonaan kana wada shaqeyn doonaan.